السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام دمان خيارتك قيمة شرفت لي أكحران ما يجران كسر هذا مقال كلا عادي هذا حسبا مقال كنا حكى هذا دونا دليدمو ويب سايت كله يقانو bitfanis.com ويب سايت كان وحويه وحكميه ويب سايت ده لما الكشدو إسلام مركانا أدم الكشين كتير إسلام مركانا العقد هذا العقد كله ليسو website kan saad uga jeedaanba inta soo dhaweeyo qaybtan ama qaabka lacagaha marka digatid lacagta lagu saaray qaabka lagu saarayo halkan waxaad uga jeedaa boqolkiiba 120 after one day yani maalin $10 hadda digatid waxa ku noqon kartaa $10 hadda digatid waxa isku bedelaysaa yani website-ku wuxuu ka bilaabmaa konton iyo wixii ka badan ayaad ku diiwaan gashan kartaa ama ku maal gashan kartaa website-kan haddii nuga soo dargi halkan geliyo konton waxay ugu fadhidaa maalintii hal saacadii kaliya waxay saaran $1 marka waxay noqonaysaa yani saacad kasta oo kamid ah saacadaha ama maalintii waxay saaran $1 bal haddii aan 100 ku maal gashado website-kan intay noqonaysaa waxay noqonaysaa $105 ayay noqonaysaa يعني هو مالنتي one day markasto aad maalin 2 casho maal gashatid 3 casho yani marba waxaad maal gashatid ku xiran tahay yani $100 lacag inaba caadi ah noqonaya markaad 4 casho yani ka soo wareegto lacagtaada ayaa lacag ku dhalaysa marka website-kan waa iska diiwaan gelin kartaa waliba waxa laga sameeyaa badanaa lacagaha bitcoin ayaa laga sameeyaa website-kan wuxuu leeyahay sinabkii loginkii labadii waa leeyahay marka halkan iska diiwaan gelin kartaa dadaarkan uu ku soo dhaweynaya bartanaad ku dhufanaysaa kadibna waxaad gelinaysaa macluumaadkaaga iyo userkaaga iyo name-kaaga iyo email-kaaga aad gashanaysaa adoo buuxinaya dashboard-kan halkan magaciisa oo dhameystiran geli hadda username-ka aad magaca ku isticmaalaysaa halkan email address-ka halkan aad ku celinaya sidoo kale halkan password-ka geli halkan aad ku celinaysaa sidoo kale dhamaanba marka submit hay'ad dhahaysa sidaan ugu sameysnaya ama ugu sameynaya marka website-ku waa website caalami ah website Mareykanka laga leeyahay waa website caalami ah oo inta la shaqeynayay wax badan ayuu shaqeynayay website-kan isku day iska diiwaan geli isku day kana mid noqo dadka maal gashada website-kan dadan aad iyo aad fara badan ayaa website-kan ka shaqeysta isla markaana maalin kasta lacagtooda ku maal gashada